maalmaha xurriyadda Soomaaliyeed ee 26 Juun iyo 1 Luulyo oo ah maalmo qaran oo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed ayaa si kooban loogu xusay caasimadda Kampala ee dalka Uganda maadaama xilligan ay suurtagal ahayn in munaasabad weyn lagu qabto gudaha dalka Uganda sababo la xiriira xaaladaha safmarka coronavirus-ka. Munaasabad kooban ay soo qaban qaabiyeen midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa ku sugnaa arday iyo aqoon-yahano da'yar ah kuwaas oo ka hadlay suurtagalnimada in dib ay u midoobaan gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed sidoo kalena ka sheekeeyay taariikhda maalmaha xurriyadda Soomaaliyeed ee 26 Juun oo ahayd markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka hooyo iyo 1 Luulyo oo ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. Soomaalidu waxay isku dayeen markii haddana inay bal dib u sii wadaan halganka dagaalka waxayna ku soo kordhiyeen markaas qaab siyaasadeed in loo adeegsado oo dagaalkii laga dhigo bal qaab siyaasadeed maadaama adduunyada markaas wadamo badan ay soo kordhayeen ahayd in qaab xisbiyada la sameeyo qaab dawladda la sameeyo nidaamkaas la aado marka xisbiyo dhanka waqooyiga xisbiyaha ka jiray iyo ururo u dagaalama halganka oo qaab dawladnimo goobaya dhanka koonfurtana sidoo SOL ayaa la aasaasay oo labaduba ka mideysnaayeen in xornimo Soomaaliya soo dhiciyaan. waa maalintii ugu horeysay oo la oran karo dal Afrikaan ay uu helo xorriyad oo ay yareyd mararkaas dalal badan inay qaataan ama xor ay noqdaan 26 Juun oo maanta oo kala ah waxay Soomaaliya ay ka qaadatay xorriyad siiba gobolada waqooyi ee Soomaaliya isticmaalka Ingiriiska oo ayadoo markaas qaybaha koonfureed Soomaaliya aysan wali helin oo ay heli doonaan 4 maalmood kadib 1 Luulyo ayaguna ay heleen sidaan wada ogsoontihiin walaalayaal burburkii iyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya 1991 waxay meesha ka saartay in Soomaaliya ay kala irdhoobaan Soomaaliya hal mid ay isku ahaan jirtay laakiin taas waxaa moodaa xogaa yar caqabada inay ku imaatay ayadoo ay ka faa'iideysanayaan walaalaha waqooyiga 1991 dibtii ka dhacday koonfurta. dhanka kale Maxamed Nuur Aadan oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Kampala ayaa nala wadaagay dareenkiisa ku aadan maalmaha xurriyadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ee dunida ka joogaan. waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed maanta ayadoo ay ku beegan tahay 26 Juun oo ah maalintii xornimada Soomaaliya aan qaadanay si xor ahna ay u qaateen calankooda. dhammaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo midooba wax walba waxaan ku nahay midooba ayaan wax ku nahay qaasatan halkan waxaan si qaas ah ugu salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadooda waxaan leeyahay horumar wacan horaha loo socdo waxaan rajeynayaa insha Allah waqtigiisa kale anagoo sidan ka qurux badan inay Soomaali gacmaha is wada qabsato insha Allah. ugu dambeyntii gudoomiyaha midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la xuso maalmaha qaran xaalad kasta oo lagu jiro waxa uuna sidoo kale ka dhawaajiyay in dawladda federaalka Soomaaliya ay furtay wada hadaladii ugu macquulsanaa ee isugu soo dhawaan lahaayeen midnimada gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed. waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo sanadaha soo aadan 1 Luulyo ama 1 July in mar kale aan dib u arki doono in markaasi goboladii waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya oo markaasi midowday hadduu Ilaahay yiraahdo maadaama anaga xilligaas aan runtii way joog aanan u soo ahayn oo aan jiilkii dambanahay kollaytaad sidaan la soconana waxaa jira dab u heshiisiin ama dawladda hadda jirto hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay fureen albaabadii ugu macquulsanaa ee markaasi ama xal loogu heli karo in la isku soo dhawaado ama markaasi Soomaali ay midoobaan oo markaasi ay dib noogu yimaadaan walaalaheen gobolada waqooyi ama Somaliland insha Allah. marka muhiimadeenu waxa waaye maadaama xaaladda COVID-19 lagu jiro oo de munaasabadihii waaweyn ee naga mudnaayeen toddobaadkan xurriyadda aanan sameyn karin inaan ugu yaraan si kooban aan waxa weeyaan maalmaheena markaasi aan weyneysano aan u xusno maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada jaalidaha Soomaaliyeed ay ku xooggan yihiin ay joogan
insha allah ka arday ahaan mar walba diyaar ah u nahay maalmaheena qarannimadeena ku weyn inaan runtii si kastoo ay tahay baan xasuusnaan insha allah. waddanka Uganda oo ka mid ah dalalka inta badan ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu maamuusay maalmaha xurriyadda Soomaaliyeed. Cabduhaab Ibrahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.